jeneraal odawe oo amray in si degdeg ah loo keeno ciidanka Eritrea ku maqan howlgallo bilowday iyo garab istaag looga baahan yahay Al-Shabaab oo uu wacday ku mar in la cirib tirayo. Sidoo kale ciidanka ku maqan waddanka Turkiga ayuu si degdeg ah amray in dalka lagu soo celiyo. Warbixin xasaasi oo aanu ku eegi doono amar ka soo baxay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya jeneraal odawe Yuusuf Raage wuxuu ku wargeliyay mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalka in uu bilowday howlgal qaran oo Al-Shabaab lagu cirib tirayo, ayna tahay in si degdeg dalka loogu soo celiyo ciidamada ku tababaran iyo wadamada dibadda oo ay si degdeg ugu horreeyeen in dalka lagu keeno ciidamada Eritrea ku tababaranaya ee sheegaraya warbixinta. Oo muuqaalka laydka la dhaca qaybta faallada nugul wadaag aroortidiina waa hagaag. Aan ku bilaabo, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya jeneraal odawe Yuusuf Raage ayaa amar degdeg soo saaray isagoo uu ku wargeliyay mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dalka ugu horreeya Xasan Sheekh Maxamuud in si degdeg dalka loogu soo celiyo ciidamada Eritrea ku tababaranaya oo sanadkii 2022 xilliga ay joogtay dowladdii madaxweyne Farmaajo oo tababar ku idlaaday, laakiin sababo aan ilaa iyo hadda la garanayn ay dalka Eritrea ku joogaan. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya jeneraal odawe Yuusuf Raage ayaa ku amray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in si degdeg dalka loogu soo celiyo ciidankaasi hadday ay jiraan caqabado hortaagan oo bulshada Soomaalidu caddeeyo, maadaama ciidamada ay hadda wajahayaan dagaal adag oo la galayo kooxda Al-Shabaab, isla markaana loo baahan yahay in si degdeg ciidamadaasi awoodda ay leeyihiin iyo tababarkooda casriga ah loo helo. Waxa uu sheegay jeneraal odawe Yuusuf Raage in ilaa iyo hadda aysan fahamsanayn sababta dowladdu uga haydo waddanka Eritrea ciidankaasi, laakiin loo baahan yahay hadday ay xataa jiraan duruufo kalifaya in ciidankaasi aan waddanka lagu soo celiyo, in madaxweynuhu uu si rasmi u caddeeyo shacabka Soomaaliyeedna la wadaago caqabada ugu weyn ee hortaagan arrintan, taasoo sababi doonta in ay shacabka Soomaaliyeed ka dheedhiyaan haddii ay jirto caqabad weyn, isla markaana loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay dhabarka u xirato sidii Al-Shabaab dalka looga xoreyn lahaa. Wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula taliyay in uusan afka oo keliya dagaal ka ilaamin, laakiin loo baahan yahay in awood shaqaysa ay jirto ciidamada qalabka sida ee hadda gudaha dalka ku sugan, moraalkooda la ilaaliyo, mushaarkooda loo joogteeyo, sidoo kalena laga warqabo kooda dhaawacma, kooda dhintana si sharaf leh loo aaso. waxa uu sheegay odawe Yuusuf Raage in sida uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u wajahayo dagaalka Al-Shabaab uusan ahayn mid hadda ka turjumaya in dowladnimada Soomaaliya ay isku tiirsan tahay. waxa uu sheegay in loo baahan yahay hoggaanka ciidanka iyo madaxweynuhu inay kalsooni isisiiyaan. sidoo kale la helo awoodda ciidanka Soomaaliya leeyihiin ee wadamada dibadda ku xayiran. sidoo kale waxa uu sheegay in deegaanka isbaarta ee waddanka Turkiga ay joogaan ciidamo qaranku leeyahay oo tababar casri ah haysta, loona baahanyahay in si degdeg ah looga howlgalo arrintaasi isla markaana dhowaanba dalka lagu soo celiyo. taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya jeneraal odawe Yuusuf Raage oo meel fagaaraha kala hadlayay shacabka Soomaaliyeed ayaa ku booriyay madaxweynaha iyo xirtiisa inay arrintani si degdeg ah u howlgalaan. waxa uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalin kasta inuu warbaahinta soo horfadhiisto isla markaana ka hor aqriyo war qiiro ah oo u muuqda in arrintaasi ay qalbiyada shacabka Soomaaliyeed lagu soo jeedinayo, laakiin ficil aan lahayn. waxa uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in looga baahanyahay inuu qaado tallaab dhiirrigelinaysa howlgallada ciidamada wadaan, sidoo kale lagu kalsoonaado ciidamada hadda waddanka ku sugan, mushaararkooda loo joogtiyo arrintaasi oo kafin karta in ciidamadu ay helaan damyar iyo wadaniid ay ku dagaalamaan. sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ciidanka loo dhiso dareenka wadaninimada, waana sababta kalifta ayuu yiri in weerarkii hotel xeel lagu soo qaaday aanu ilaa iyo hadda laga helin xog rasmi ah raggii soo weeraray uuna qaatay howlgalkaasi muddo dheer. waxa arrintaasi ku tilmaamay inay fadhixadii ugu weynada abid ciidamada Soomaaliyeed soo food saarta, iyadoo arrintaasi ay noqotay mid aysan shacabka Soomaaliyeed marnaba ka sugeynin dowladdoodu inay ku dhaqaaqi doonto, sababta ayuu ku sheegay inay tahay iska warqab la'aanta ka dhex jirta mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya.